بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر لوادا ايرو تي في وحانو ديهنا ما تقضب حساسية او آدو ميمسان او دوري سانينا وقعتان حالة دا جيس كافريكا كسابسان سان اوغنا هاي مامولكا سارة او دل استيد موفمنت وعوكو سوغنا يامها ميالا دا عاصمة دا صوماليا مقدشو وحانو إذي كهنا وربحين إيو ورر بدل أو كساس بلارتا وحا برنامشكا ألاوي لدى ذي فيصل أفروني فيصل أفروني كسو دو برنامشكا كدي بحار ما إنا كو دور سواشا وحار ما إنا ما دام بان أغنى هاي برشيد أي كدر إكسنتا إن أعوذر إستيد موفمنت إنا جوغان مقدشو مقدشو لسو تغي أيو أس أخين دولة دا سوماني لمان أهريما بدل أي وذكاري كساب سنة سيدي لولو ريجلا قاعنكو هاي انتا قبل كاعوضل بل وحنا يسي وح أبريدا كورا سولو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انجل البودة أد بل ما صلت هاي داودياشي إذا نوان فنتي وحانو لين نحي في نمي ونكسن نوار بحل بجوغا يانكو السلام إنا قفل بمرتبتي سيدو كالي فنتي اللغاقة أو استيت أو بريعان بكسونا عاسمة دومات سومغالة المقدشو tani maalintii tagen waxay bilaabeen shirar duceedyo iyo kal fadhiyo shirar duceedyadaasi waxay la lahaayeen dadka mustamiiciga bulshada magaalada muqdisho jooga haddii noqon laad xilbalaad labada aqal sare iyo aqalka hoose waxa jiro hay'ado badan oo ay gacanta ku hayaan bulshada qayb ka mid ah gudoomiyaha dhalinyarada oday dhaqameedyada haweenka oo runtii ama ganacsata leh ama dadka muqdisho ku nool kamid ah dadkaasoo ay kala hadlayeen ama ay u gudbinayeen yani ahmiyadda iyo hadafka ay xambaarsan tahay Outer State Movement ama dhaqdhaqaaqa Outer State inta kadib waxaa la diyaariyay jadwal oo runtii jadwalkaasoo kal fadhi kasto oo dawladda iyo hay'adaha qusaysana lagu diyaariyay markaas aad daawateen dawladdu yani laamaheeda ugu muhiimsanaa iyo gundigeedi waa ay la kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan inta badan dhaqdhaqaaqa gobollada Soomaaliyeed iyo amniga iyo hortaabagelinta maamulada ku soo biiray imika dowladda federaalka sida khaatumo iyo awdalo kale yacni way la kulmeen sida daawateen wasiirku wuxuu ka hadlay waqtiga gooni goosatayna inuu dhammaaday wax la yiraahdo Soomaaliland inaysan jirin hadda waxa ka dambeeyana gobol walba oo iskii iyo maamulkiisa uu la jaanqaadi doono ayna mustaqbalka iman doonto sida uu sheegay wasiirku maamulka gooni goosatay inay magdhab soo dhiibi doonaan runtii waxyaabo badan oo aanan media marin karin baa jira oo ay madaxda la kulmeen ballanqaadiyada sidoo kale waxyaabo badan oo runtii bulshada awdal wanaag u ah laakiin waxyaabahaasi waxaan u deynayaa madaxda inay ka hadlaan marka iminka haddaas ku soo xoriyo qodobkaasi madaxda ugu sarreysa dalka oo kaliya looga fadhiya saxiixii ogolaanshihii in baa hadda waxa sanina ay la kulmaan taasina waxa weeye waxaan rajaynayaa maalmahan waa maalin walba waaga markuu bariyo ilaa habeenkii waxay ku jiraan howl shirar bay ku jiraan barnaamijyo soo bandhigayaan workshop-yaal la qabanayaa waayo waa arrin dhowr iyo soddon gu yaani dad dhabarka lagaga taagnaa ayaa la rabaa in arrintooda la diraandiliyo marka ma sahlano sida looga naadicinayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka madaxda noo ah ee Soomaaliya jooga sida madaxda sare oo kale marka howlahaasi si dardar ay u socdaan waana arrinta keentay imika in maamulka gooniga goobtada uu warro oo uu maalinba jar meel ka dhaco oo wixii lagu yeerayo golayaashii baarlamaanka wada aragtay cayda iyo aflagaadada isku dhacaan oo dhan waxa sabab u ah dhaqdhaqaaqa bulshada awdal ay wadaan ama maamulka awdalsteed uu wado marka way xamili kari laayihiin waxay qaadan kari laayihiin galbursi ayaa maanta danihiisa ka tashanayo oo waad ogtahay haddii awdal maanta beesha ka baxdo magacaasi automatic uu burburayaa marka cadaadiskaasi hargeysa ka socdo golayaasha inay kala diyaacaan xildhibaanadii gudoomiyaha ee ku jira moorooyinkaasi inay hadlaan waxa dhan waxa sabab ah waxa halkaa ka socda marka dadna dhiirigelin bay u tahay hawsha xamarka socota dadna baqdin iyo cabsi ay ka qabaan wax meesha ka imanayo ayay la gelgelinayaan waa gartay haddaba cabsida aa ku tilmaantay inay dadka qabaan cabsi barnaamijka ka socda muqdisho ku saabsan awdal isteed dalgaaqa awdal isteed iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxaa jira ay dawladda Jabuuti inay dacwo doonayso meesha ay aadna ka arkaysid inay baqdin ay qabto maxay tahay dawladda Jabuuti waxay ka baqayso horta dawladda Jabuuti waxay u baahan tahay arrimo qoto dheer in looga hadlo laakiin maanta waan soo koobaynaa
laba baqdin ayaa Jabuuti haysata mid waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti oo ogtahay in waddankaasi uu nin dictator haysto oo dadkana cunaha haya oo bayses waaweyn oo caalami ah Jabuuti ka furan yihiin baqdinta ay ka qaban waa laba mid waxa weeye dawladda Ethiopia sida sheegtay wayna ka go'an tahay waxay leedahay waan imanaynaa lug haya Israel inaan degno cabsi horta waa halka oo haddii maanta Ethiopia ay Ethiopia hadii maanta timaado lug haya Israel oo sida dee la saadaalinayo way dhici kartaa haddii ay dhacdo Djibouti way xirmaysaa waddan Djibouti la yiraahdo oo dib u sii jirayo oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan jiri doona ma jiro marka horta taasi waa cabsi labo cabsida kale ee Djibouti ay qabto waxa weeye Djibouti awdal iyo gobollada waqooyi waxay u taqaanaa buffer zone meel iyada laga ilaaliyo Djiboutiyanimadeeda laga ilaaliyo waa haystaa waxay ka baqanayaan dadka reer awdal oo taladooda iyo arrinkooda iyo teeladooda iyaga iska leh ayay ka baqanayaan Djibouti mar walba waxay ka shaqeynaysay ilaa 1970 sano oo ay Muuse u tabantaabinaysay dhaqaale u siinaysay oo ay u barbaarinaysay in awdal aysan marnaba ka hoos bixin labada dhagax Hargeysa iyo Djibouti cabsidaasi markaa waxaa ku sii laran Djibouti waad ogtahay maxamedo dad badan oo degan Buurseeha degan shacabka Galbuursi ee Djibouti degan ee shaqaale leh oo nooc walba leh waxay ku faraxsan yihiin oo aad niyad ugu neydsan yihiin dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement ay wadaan waayo iyaga dal u tahay in martaqaanaa maanta ummadda Galbuursi maamul ay leedahay oo dalka Soomaaliya fadhiya oo talada wax laga weydiinayo oo geeska wax laga weydiinayo waxay dal u tahay ninka Djibouti joogo iyo ninka Harawa joogaba iyo ninka Awdal joogo marka cabsidaasi xukuumadda Djibouti gaar ahaan madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay dadkii uu carbiyeystay ee uu waxaad xasuusataa markii uu Djibouti dadka ka soo xaaday Galbuursi heer wuxuu gaaray magaalada Borno ee Gabeelay inuu ku bixiyo baasaboorka reer Djibouti waad ogtahay waxaa looga codayaa Borno looga codayaa dadkaasi dhan way ka hoos baxayaan maadaama ay dadka ka hoos bixi doonaan oo ay maamul iyo madax ay leeyihiin hoos tagi doonaan cabsi weyn ayay ka qaba marka cabsida Djibouti waxay ku salaysan tahay labada arrimood Ethiopia oo meesha soo gasho iyo ummadda Galbuursi oo tashata oo isaga marka dambena la xisaabtanto waa gartay isla Djibouti waxaanu maqalnaa dhaqdhaqaaqa kale ee dowladda Djibouti wado inay samaysay dad gacan ku remis ah loogu soo abaabulay Djibouti kuwaasoo looga hortegayo barnaamijka ay dowladda federaalka iyo Awdal State ay wadaan ee Muqdisho looga hortegayo maxay yihiin macnaha mawaxay ku salaysan tahay talabada uu wado inuu diidan yahay iftiinka ka soo baxaya gobolka Awdal mise yaa waayo dadkan uu sameeyey ay ku soo aadan ama yimid Muqdisho oo ay gacan ku samayska oo Ismaaciil Cumar Geele sameeyey waa su-aal kale oo iyadana mudan oo daba taagan su-aashii hore si aan la socono Djibouti tan iyo intii ay arrinta Ethiopia soo baxday iyo sheegashada iyo Muuse oo jaraska xornimadiisii soo baxday Djibouti waxaa ku soo biirtay isbeddel siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed waxa u muuqday ummaddii Hargeysa ee iyada hoos joogay iyo kuwii Borno inay ka hoos bixi doonaan maalin alaala maalintii dhaqdhaqaaqa awdisteed uu xamar tagayna isbeddel weyn baa Djibouti ka dhacay Ismaaciil wuxuu isugu yeeray dad dowladda Djibouti u shaqeyn jiray oo imika beeshina iyo dad shaqaale ah iyo kuwa la casilay iyo kuwa hadda u shaqeeya oo wasiir ah waxaa la soo bandhigay in lagu horyimaado dhaqdhaqaaqa Awdal State ee uu hoggaamiyo mudane Cali Baxar iyo Dr. Obsiya ay dee madaxda hoggaankeenoo ah in lagu horyimaado sidee looga horiman karaa kow Djibouti waxaa laga abuuray guddi afar qaybood ah maxamedow afar qaybood baa laga abuuray waxaa la abuuray oo kale taliye yacni ragga aanu hayno magacdoodana halkaan aan ku haynaa raggaasi rag taliyaal ahaa oo booliis iyo military iyo sirdoon ahaa ayaa ku jira waxaa la abuuray waxa loo yaqaana maxabuusley waxaa la diyaarinayaa 600 oo qof oo maxabuusley ah in Djibouti lagu soo tababaro magaalada Looyacado daabiyad u dhow oo marka hore lagu deegaameeyey beesha Ismaaciil ee mamaasan lagu deegaameeyey oo uu mas-uul ka ahaa ninkii liyaado General Sakariye ayaa la rabaa in lagu tababaro ciidama 600 oo maxabuusley ah ciidamadaasi waxay noqonayaan kuwa calooshow shaqeystayaal ah oo Djibouti ka amar qaata oo fuliya amar kasta oo Djibouti ka soo baxa oo ka hortaga wax walba oo ummadda Galbuursi iyo taladooda ah raggaasi waa la diyaariyey waxaa lala soo xiriiray madaxda ASM baa lala soo xiriiray arrintaas gaashaanka ay u daruureen xalay waxaa magaalada Muqdisho yimid hordhaca dadka hawsha wada dadkaasi maxamedow inta badan lix nin oo qaar nooga tataabo
لحن لو كم بدأ وجد البورسي لحد عن نين هوش الله إجمالي دعني وجد البورسي إجبوتي كيمي لبنان إنه حكيم مدين وقوي جا أمريكا قف كستو حد بدون إني إنا شغنو لكن حديد دتك عنو شغنو دت بدن أو حنوينا أو دت بدن أو دتك أو هيستيني دم جد البورسي كشقينا يان أي أما كاجي أفرر كنا قريصا وحن مركب بلن قارني برنامج كان برنامج كحجة هدي أي طلابة جبوتي يدرك أي عربية ستة أي وضع أي نقالة سيسي هدي كجوك سمعين إن المقاعد هو الشيخنا وحا إنتا سيدير وحا لدون إياه إن لعبورو أرهن الدوفة صدوم صنع أي أمدى كده بورسي وحي لا الدوفين لدام كي يقول يقول سطلا وي قيبتك هايين هدى وحا لوضع أرهن أنا نعنتمين أو كم بدا أرهن ما أصوص شعود وحا كم بدا إن لي يلاهدو قبل كأوضل أفر دقم ما دامك كومي هاي لابد دقمنا باشا عيسى أيا الله حرايا لابد دقمنا قد بورسي ووح أنا ما نقلي كرينين داد بقولكي وطبان وح كير دقن قبل كأوضل إلي يلاهدو وكدر ردبنا دقم ما دي هار لغ هيا يسيلا نين قد بورسي لغو ما عرقي كارو حابتي إيا تاريخ دي إيا سويالك إيا بقرر دي إيا لولكي هشي سيدا لغو قال إيا أمد قد بورسي إلي يلاهدو مالي يدين بركا هري وحن لغا هذا اللي برنامج شو بدنا الو تي في حاليسة هكوسو وجهان سيدين دنيني حمد جوغا اي جبوتي لغا كياني سيد جبوتي لغا كياني إن لو سميو أفرنا اي كسو بحان لغايو أفرنا اي كسو بحان سيلا مالا أول كاسا لغدا اسمار كسابتو لغلطة قالو ميو وديدا اي هبلاقن كا اي هبلاقن كا بدي بوسو حلولتا قالو ميو وإن لغو خصبو إن لهلو شخصيات أو قلادا 50-50 إن أول رأي لغا تاسينا وميد غيري اي داتكو كحيغان وايو dad de bogowal ka meelo to ko ah in ay ilaahdan ama u haweystaan in ay ilaahdan waxaanu nahay gob 50-50 taasi waxay keenaysaa tii hore ee moose mid ka xun inta waxaan ku darayaa hadii ay jiraan dad u dhashay beesha ayse oo leh annagu maanta waxaan diyaar u nahay in aan halkan ka gado boorsi qayb ka noqono oo aynu taageero ko wala soo dhaweynaya laakiin dad aan reer awdal ahayn oo jabuuti laga keenay oo reer jabuuti ah oo shacabkii jabuuti canshuurtoodii iyo noloshoodii lacag lagu gelinayo oo rawin umad kale oo Soomaali lagu dilo taasi cidna ma qaadanayso inta waxaan rabaa inaan raacsado xilibanada jabuuti laga keenay oo maal laga ka qeyliyay xamar wad arkaysay ninkii yar xaga iyo gabadhii kale meesha ka hadlaysay jabuuti laga ma keenay waa baray xamar baa iyo meesha lagu sameeyay hal lagu sameeyo meesha hadii lagu sameeyay maxay xambaarsan yihiin fakarka dawladda federaalka ee Soomaaliyeed ee 18 gobol ma hanbaarsano waxay hanbaarsan yihiin aragtida uu Ismaaciil ka qabo Soomaaliya waxa markii Sweden ee dawlad deegaanka gurgure iyo ogaadeen iyo gada bursiba degan hadii dad maanta inta laga keenay liilaa Ethiopia matalayaan ajuulan iyo dagoodiga iyo muralaha Kenya ee dhigi degana hadii inta la keenay xamr liyaado Kenya matalayaan taasi macnuhu waxa weeyaan de waxa weeye waa arin wasaade وأنا فرينا صح دي لو قلي هاي سيدات إن سومالي أنا لوير دي لو قلي هلاير ويا جبوتي دي هل بيل مدقن جبوتي قد برسوا دقن عفر بدقن عرب بدقن عربتي يا عفرتي يا قد برسوا قنا الله كينو مركزي وحنا قنسا دي واحد مركزي دي سومالي بس سومالي لودن لكن إمكا وحال ربا إن سومالي قال بند اللي يعرف سومالي معها إنه في دين اللي يعرف سومالي معها لكن جبوتي تدقن جوجا ولو بيشاس إلا كينا حمر oo weli waa amirta jabuuti waayo de awdal jabuuti maxamed ma xukunto awdal waa 18 gobol waa gobol madax banaan waa gobol Soomaaliyeed arrimahaasi oo halis jooda leh oo aynu sheegi doono mid waliba iyo xilku hayo iyo magaciisa halkaas aan ku hayna talaabo kasto oo iyo shir kasto oo jabuuti ka dhacayna oo guriyaha gado buusiga lagu shireeyna halkaan aanu lagu soo qabaan mahayna waanu idiin soo bandhigi doonaa hadduu la yiraahdo barnaamijka aanu ka hadlayno ku saabsan dadka gacan ku rumiska ee jabuuti lagu sameeyey loo soo diray daawadayaal waxaad ogaataan in 8 xubnood ka tirsan in ay 8 xubnood in xildhibaanada ay kasoo jeedo in ciisa waxa lagu soo sameeyey in xilligii waxa la sameeyey xilligii sheekh shariif maya koora la sameeyey markii lagu galo arta lagu sameeyey markaas 8-dooda waxay ka soo jeedaan directly in jabuuti ka soo jeedaan waxaan u maqalnaa mar maalmo dhawaad inay qaar ka mid ka hadlayeen arrimaha awdal shaqo ku bala cid walba waa ogtahay inay ka soo jeedaan jabuuti marka jabuuti ay ka hadlaan laakiin awdalna ka hadlaan ma halka aan yar halka waxaan ku darayaa shirkii carta ayaa horta nimankan lagu bacrimiyay sheekh shariif markii dambe asmara looga yeeray ee jabuuti la geeyayna shaabada lagu dhuftay waxay noqdeen xilibaana aan dhicin oo aan la bedelin
oo mar walba ilaaliyo danaha Djibouti ee Soomaaliya laakiin xilbanaano dan Soomaaliyeed iyo federaal u shaqeeya ma aha inta mid kale intooda waa sirdoon wada sirdoon oo dowla oo maalina Djibouti jooga maalina Muqdisho jooga marka shacabka Soomaaliyeed waa inuu ogaado awl shaqo kuma la tahay awl maba tagaan manaayo aragga waligoodba waa gartay in daawadayaal waxaan ku sii saqaleynaa in qaybtii ugu dambeysay barnaamijka in iyo saw soo gunaad lehna in suxufi abrone maxaa la gudboon bulshada awdal bulshada awdal waxaa la gudboon waxa aan ka soo hadalnay ee ururada iyo urkutaalada leh iyo dhibaatada iyo diihaleynta iyo in mar dambe 30 sano oo cusub la rabo dadka in la awr kiraalo laga soo dhaasaarto oo la rarto oo ay noqdaan dad hal dhumay hal dhan raawaayo gudboosiga Djibouti waxaa laga dhigay saddex nooc mid qabaal biyo lagu siiyo ama cunto qabaal ku xiliyada xoolaha waxay wax ku cabaan mid la dhufaano oo runtii aanan waxba adduunka waxba la nooleyn iyo in yaroo dee masaakiin noqotay oo dantooda yani eeganayso haddii maanta marka la isu dhiibo tan Ismaaciil uu gobolka ka wado waxa iman doonto mid taa ka weyn marka ummadda gudboosi ee Djibouti joogta oo in badan oo ka mid ah waxay maanta la yani aan fariisan yihiin iyaga dhibta haysatay in loo soo raro gobolkoodii awdan loo soo raro marka dadkaasina iyagana dambe ugu jirta hore u sheegay in arrimaha laga hortago dhalinyarada war ninka Seylac iyo lugaha jooga ee dhulkiisa la rabo in beel meel kale laga keenay lagu magacaabo oo maanta Soomaaliya lagu diiwaan geliyo berri deegaankaaga iyo beertaadi iyo baddaadi waxaad ku noqonaysaa marti dhalinyarada waxaan u baahanahay inaysan odayna dhageysan ayna siyaasi dhageysan waayo maalin walba nin siyaasi oo dibadda laga keenay iyo nin gudaha jooga inta lacag la siiyo in masiirkiina ay ku gorgortamaan oo masiirkiina inta awdal la dhaafay oo argeysa la dhaafay Djibouti loo gudbay waxaan leenahay waa inaad ka dhiididaan dhalinyarada fadhida ee habeen walba boorama inta workshopyada loo qabtay iyo xafladaha loo qabtay iyo meesha ku jaasaya xilli la jeeso oo xaflad la qabto oo boog la daafuro lama joogo waxaa lagu jiraa halgan waxaa la isku socdaa dhulkiina ninka soo gadan bursi waxaa la rabaa banki iyo boorama inuu ku ekaado oo xeebtiisa la qaato oo banki iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo buuraleydii iyo taariikhdii in la qaato waxaan rabnaa marka inaan ku soo koobo war siyaasiyiinta waqtigoogu sii dhamaaday dhalinyarada maamuladan Hargeysa ka mid ah ee hadda leh waxbaan diidanahay inay ka dhabeeyaan oo runta sheegaan oo gobolka ugu yimaadaan oo dhalinyartoodii iyo hablahoodii iyo waayoolkooga dhac yimaadaan oo ay ka dhabeeyaan inay diidan yihiin waxa muuse uu wado arrinta Ethiopia oo aan ka hadli doono oo hadda jigjiga laisla joogo oo maalin dhowna laisla soo geli doonana qeybahayna dambe barnaamijka aan kaga hadli doonaa waay aada u mahadsan tahay hal mid aan ku sii yaro daro awdal state dhaqdhaqaaqa awdal state markuu soo baxay maxaa keenay in carcaroolana soo baxaan maxaa keenay in macnaha meelihii lagu jiro laga soo baxo maadaama loo daneynayo gobolkan iyo dadku ku nool in wax loo qabto maxaa xilligaa keena waxba hor usoo bixi waaya haddii waxa qabanaya waxayna usoo baxeen dadkan inay soo baxaan iyaga kasmadooda iyo garaadkooda kumayna soo bixin dadkan waa la soo saaray haa waa la soo saaray maqaalinta marka kaluunka la dabayo wax yar baa loo gashaa soomaaha maxaas lagu dabayo dadkan maxaasa loo wada tuulay lacag baa la bixiyay Ismaaciil ninka yidhaahdo waxa uu geeska ku qabsaday waa lacag dadkan marka dan gudboosi oo ma socdaan hadda dadkan hawshan wada waa dadka ugu xumaa ee Djibouti dadka uga dhibay ee basaasiyay ee xirayay weeyaan waxa la adeegsanayo kuwa awdal jooga ee siyaasiyiinta sheegtana waa siyaaso kale sababta soo saartay waxa weeye gudboosi baa wax noqonaya ayaan la ogolayn hore baan kugu sheegay inaan gudboosi la doonin inuu dalka siyaasadda soo fariisto oo uu tashado waxaa la rabaa ummadda gudboosi inay meel walba number 2 ka ahaadaan inay ciil iyo cado la noolaadaan dhalinyaradooda mid baxsaday iyo mid ooda jabsaday iyo mid hoganaya in laga dhigo haddii maanta awdal state ay soo baxdo oo yimaadaan hay-adaha caalamiga soo noqdaan oo dowladda federaalka dhaqaalaha usoo fasaxdo oo airportada iyo deegaan beelo ballan maxamedo la sameeyo ummadani dad bay noqonayaan laakiin inta laga cararayo waa inta saasana keenaysa inay kasoo baxaan kaymaha waa gartay in iftiinka kasoo baxa gobolka awdal wuxuu saameyn doonaa geeska afrika oo dhan inay horumar sameyso daawadayaal waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyada soo socda dadkan gacan ku remiska Muqdisho imaanayo howlaha meesha kuwada barnaamijyadkooda ee albusheynayo horumarka gobolka awdal waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaan lahay maamulka IRO TV inaanu gacan bir ah
أما إنه شيء دارنا قفل بمشو كتيره أما مشو قلي معناه دتك كسر جيده هرمك قبل كأفضل إن أرجع يو سوفيا بروري وحمد الله هاي برنامج شديد الدب هاو ده ملالينا إن وبالله التوفيق.